الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ugu horeyn waxaan halkan tacsi weyn oo tiraya lagu dirayaa dhammaan qoyskii iyo bahdii uu ka baxay waxa weeye walaalkay marxuun Khalid isla markaana waxaan leeyahay naxariista jannaha ka waraabiyo ilaahay jannatul firdaws ha ugu deeqo ilaahay ummatul qafla ku dhacay waxa weeye ilmaha yar waxa weeye ilaahay naxariistaada waasica ilaahay ugu deeq ilaahay qabriga ugu nuur ilaahay ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan bulshadii waxa weeye bahweyntii sportska iyaduna waxa weeye walaalihii ahaa ee uu ka baxay ilaahay samri man Allah naga siiyo annagana waxa weeye naxariista jannaha Allah naga waraabiyo dhammaanteenba oo dabadii Allah inoo naxariisto waxaan leeyahay ilaahay waxa weeye ilaahay cawad khayr qabana reerkii qoyskii Allah ugu bedelo isagana waxa weeye naxariistii janno mar labaad baan ku celinay ilaahay jannatul firdaws ilaahay waxa weeye hageeyo qabriga ugu nuuro ilaahay amalkiisa waxa weeye amalkiisa saalix Allah ka yeelo ilaahay waxa weeye jannatul jinaasada Allah ayo intaas oo dhanba cadeynayso adoon saalix oo wanaagsan oo mu'min oo aan dulmiye min rafaad midna ku jirin baa ilaahay waxa naxariisana Allah ka waraabiyo sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un. waxaan joognaa geeridii walaalkii Khalid oo habeen saddexaadkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo ahaa ciyaartoy ka tirsan ciidanka booliska kana tirsanaa ciidanka ciyaartoyda Jamhuuriyadda Soomaaliland. walaalkay waan u ducaynaynaa in ilaahay uu jannatul firdaws ka waraabiyo kullu nafsin daqiiqatul mawt qof kastaba geerida waa dhadhaminayaa annagoo ka tiiraysan kana murugaysan geerida waxaan ugu ducaynaynaa in ilaahay uu geliyo jannooyinkiisa ka ugu sareeya in afkaaban oo dadnimo leh oo cibaado leh ayuu ahaa ilaahay baan weydiinaynaa maxaan ku raadayay dambi dhaaf insha Allah taala dhabaanteena ilaahay nooga daba naxariisto qof kastaana halkaas uu imanaya dhalinyarta sportskana waxaan leeyahay cibaadada ha la ilaaliyo cibaadadu waa shayga kaliya ee qofka bini'aadamka qabriga iyo aakhiraba wax u tarasa waxba adduunyadu ma taraso qof kastaaba cibaadada ha ilaashado insha Allah taala bahda sportskana waxaan ku dhiirigelinayaa oran lahaa ha loo sameeyo dhalinyarta check up caafimaada oo mar walba ama 6 bilood ama 3 bilood lagu baaro duu wadna xanuun yahay iyo hadduu xanuun kala qababa insha Allah taala walaalkeena waxaan u weydiinayaa ilaahay inuu jannooyinka ku casuumo kooxda ciidanka goodirna waxaan leeyahay samriye ma walaalayaal waan la dareen baanahay markasta waan garab taaganahay insha Allah taala reerkii iyo ehelku ka baxayna waxaan leenahay samriye iimaan ilaahay cawad khayr qaba insha Allah taala assalaamu alaykum. إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون waxaynu taaganahay aaskii marxuun Khalid Beegsi oo habeenkii 3 bisha habeenkii maalin habeen isniin uu soo galiyay ku geeriyooday cala Gardner Stadium ilaahay waxaanu ka baryaynaa marxuunka inuu ilaahay malaa'igtiisa iyo kitaabkiisa gacanta ka saaro wuxuu ahaa adoon aad u fiican wuxuu ahaa adoon dhaqan wanaagsan wuxuu ahaa adoon salaasaha waxaad ka dareemaysaa inuu qof wanaagsan ahaa aaskiisa iyo dadka dhamaan faraha badan leh ka soo qayb galay sida uu adduunka qofka fiican ugu ahaa marxuunka waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay la xiriirsiiyo jannooyinkiisa ugu fiican insha Allah inuu ilaahay qabriga u waasiyo inuu xisaabto iyo siro waxaan kaloo tacsoo darayaa qoyskii qaraabada uu ka geeriyooday oo leenahay ilaahay idinka samriyeeyay ma saadaqada ka siiyo booska uu ka baxayna cawl saadaqa ilaahay idinku bedelo insha Allah bidmillahi kariim waxaan kaloo tacsiyeenayaa dhammaan sportska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo daruntii oo nin naga baxay oo marxuun qaali ahaa insha Allah bidmillahi kariim ilaahay jannatul firdaws. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un maanta halkan aan joognaa waa aaska walaalkeen Khalid Beegsi oo ahaa ciyaartoy daayar mustaqbal fiican oo ka tirsanaa ciidanka booliska nin wal oo ciyaartoy amba muslima kulli nafsan daqiiqatu mawt geeridu waa xaq waa lagu wada dambeynaya Khalid yar inta ka yaqaanay wuxuu ahaa nin yar oo akhlaaq badan degan aad garanaysid inuu ahaa nin akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu aad u dhisnayd waxaan ka tacsiyadaynayaa bahda sportiga ee ka baxay iyo dhammaan qaranka Soomaaliland kulli nafsan daqiiqatul mawt isagana ilaahay waxaan naxariistii janno weydiinaya inuu ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo inuu janno firdaws ka waraabiyo inuu dambi dhaafo kulli nafsan daqiiqatul mawt. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un waxaan taasi tiraanya loo dirayaa dhammaan bahda sportska Jamhuuriyadda Soomaaliland geerida ku timi Khalid Maxamed Xuseen Khalid Beegsi oo ku geeriyooday waxa weeyaan garoonka Cali Galle
runtii khaalid beegsi khaalid yare wuxuu ahaa aniga cabdiraxmaan ahaan iyo waxa weeyaan inta kale dhalinyarta taqaanaaba aniga cabdiraxmaan ahaan wuxuu ahaa qof ibni aadan la kulmo qofkii ugu dhaqanka wanaagsanaa ugu akhlaaqda wanaagsanaa dhalinyartana laba midba waan leeyahay khaalid in waxa weeye uu tusaale nool noo yahay geeridiina waxa weeye aan dhalinyaro iyo waayeel aan midna la iska cafinayn dhalinyarada waxaan ku waaninayaa inay waxa weeye cibaadada ilaahay ilaaliyaan ay ilaahay ku xidhmaan waayo maanta qof soo waxa weeyaan haddaad aaminsan tahay inaad soo xanuunsanayso oo aad waxa weeyaan aad wax si kale u dhimanayso geerida xilliga ilaahay qoraad dhimanaysaa dhalinyartiina waxaad moodaa inay waxa weeyaan ay si xoog u socoto dhalinyarta laba midba khaalid waxa weeyaan geeridiisaasi ha ku reebto khaalid in waxa weeyaan dhaqankiisa iyo wanaagiisa aaskiisa ka muuqda isagoo da'yar in sidaa miisaan kale loo aasay tacsidiisa looga soo qayb galay intaasoo qof ku tukatay ta kalena inuu isagoo da'daasa uu geeriyooday runtii dhalinyartoo dhan tusaale waxay u tahay tusaale noolba u tahay dhalinyarta waxaan ku waaninayaa inay cibaadada ilaahay ilaaliyaan alla kacabsigooda ilaaliyaan ilaahayna isku xidhaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan si gaara uga tacsiidinaya ehelkii qaraabadii uu khaalid ka baxay iyo kooxda goodir waan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay simir yimaan hadiga siiyo iyo dhammaan bahda isboortiska ee jamhuuriyadda somalilan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dhammaan qaranka jamhuuriyadda somalilan bahda isboortiska kooxda goodir taageerayaasheeda iyo dhammaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xidhiidhka jamhuuriyadda somalilan waxaan ka tacsiyadaynaynaa geeridii ku timiday walaalkiin khaalid beegsi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo inagana samiriya iimaan haynaga siiyo kolley dhalinyar ahaan waa geeri aad u naxdin badan isboortiskana kolley waa dhammaantood heer gobol iyo heer degmo iyo heer caasimadeedba iyo heer qaranba runtii waa geeri qof walba ku reebta xusuus aan go-aynin ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo inagana samiriya iimaan saadiqa haynaga siiyo kuwii wax ku qaatana allah haynaga dhigo khaalidna qof wanaagsan oo mu'mina buu ahaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii degmooyinkan macallinka u ahaa wuxuu ahaa shakhsi cibaadada ku wanaagsan aamusan akhlaaq badan runtii khaalid wallaahi aad bay geeridiisaas qalbigayga u taabatay shakhsi aan iloobi karana mu ahayn shakhsi aanu si dhow iyo si shaba iskugu xidhannahay buu ahaa bismillahi raxmaan raxiim inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo khaalid beegsi oo ku geeriyooday magaalada hargeysa khaalid wuxuu ahaa ciyaartooy qiimo leh aad u wanaagsan nin akhlaaq leh diin leh oo dhammaan ay qirayaan bulshada iyo bahweynta isboortiska somaliland oo dhan waxaan ka tacsiidaynayaa ehelkiisa qaraabadiisa faamiligiisa iyo dhammaan bulshada reer somaliland oo dhan waxaan leenahay khaalid ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo inagana ha inooga daba naxariisto wasalaamu calaykum waraxmatullahi ilaah weyna ilaahi raajicuun waxaan ku sugannahay xabaalaha baqiic ee magaalada hargeysa waxaan maanta hoygiisii dhabtaanu geynay walaalkiin khaalid xuseen maxamed beegsi oo ka tirsanaa kooxda goodir oo runtii habeen hore ku geeriyooday magaalada hargeysa gaar ahaan garoonka cali gadhle runtii geeridani waxa ay taabatay dhammaan bahda isboortiska waxaan aad halkan ugu tacsideynayaa ehelkiisii ay ugu horeeyaan hooyadii aamina iyo aabihii xuseen maxamed caruurtoodii kooxdoodii khaalid wuxuu ahaa shakhsi annagu aadaan isugu dhownahay oo walaalo ah maalmihii ugu dambeeyey aad baan xidhiidhkaygu u wanaagsanaa wuxuu ahaa qof inta badan dadku ka markhaati kaceen oo ahaa nin adaab badan akhlaaq leh dadkuna ay ka nabadgaleen ahludiin ahaa nin waxa weeyaan ummadda maanta khaalid inuu nin wanaagsan ahaa waxaa ku caddaynaysa inta qofa maanta ka soo qayb gashay iyo jamca intaa leeg ee lagu tukaday ilaahay ha u naxariisto samiri iimaanna ilaahay ha inaga siiyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo mataankaygii walaalkay abtigay khaalid xuseen maxamed cali khaalid beegsi oo habeennimadii fiidka axadda ku geeriyooday garoonka caligalle tartanka jaamacada ee magaalada hargeysa ka socday dabcan wadnaha istaagay sida baadhistii maantu ay soo saartay jawaabtu naf walbaana saacaddeeda ma dhaafiso ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leenahay waxay iga xasuusinown in naf kastaaba ay halkaa mariso maanta walaalkeen waan sii gelbinay oo hoygii xaq ahaa baa la geeyey berina aniga kay daawanaya intayna halkan joogta kolba qofun baa ku xiga
ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo naxariis waasaca ayaan alla uga baryaynaa walaalkeen khaalid qoyskuu ka baxay aabu xuseen maxamed cali iyo hooyo aamine aadanna samir iyo imaan baan leenahay walow ay yihiin waalid ku samray oo ku cibro qaatay geeriduna ay xaq tahay dhammaan qoyskoos ku duubana samir iyo imaan baan leenahay kullu nafsin daa'iqatul mawt innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaanu halkan u joognaa mid ka mid a ciyaartooydii magaalada hargeysa walaalkeen khaalid beegsi oo habeen hore ku geeriyooday magaalada hargeysa waxaanu ka tacsinaynaa dhammaan ehelka iyo qaraabada bahda sportska gaar ahaan kooxda goodir waxaan leenahay ilaahay u naxariisto wiilkaa da'da yar intaan ka garanayo ee dadku ay ka markhaati fureen wiil cibaado badan oo akhlaaq badan oo aad u wanaagsan ayuu ahaa ilaahay waxaan uga baryanaa inuu ilaahay jannooyinkiisa uu ugu deeqo intaa ka bacdi dhallinyarada sportska waxaan halkan fariin uga fari lahaa inta badan dadku waxay ku xisaabtamaan da'da 40 iyo 50 iyo 70 in lagu geeriyoodo qof kasta ha ku tala galo geeridu inaanay meel la aanay waxa qofka bini'aadanka aanay kaga maqnayn qofku inuu mar kasta naftiisa xisaabiyo oo da' kasta inay kugu imanayso inaad ku xisaabtanto oo aad cibaadada ilaahay aad joogtiisaan oo maalinta ay taada noqoto dadku ay kaaga markhaati kacaan inaad ahayd qof wanaagsan oo cibaadada ku fiican ayaa muhiim ah dhallinyarada sportska waxaan kula talan lahaa inay aad u ilaaliyaan salaada oo aad salaada ay u ilaaliyaan ilaahay u naxariisto assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi tiiranyal halkan uga diraynaa walaalkeen khaalid xuseen maxamed cali oo geeriyooday waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii samir iyo iimaan baan leenahay waxaan aad ugu tacsidaynaynaa dhammaan isboortiga jamhuuriyadda somalilan oo inta badan asxaabtiisa ahaa waxaanan si gaara uga tacsidaynayaa kooxda goodir asxaabtiisii waxaana leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan saadiqa allah inaga siiyo walaalkeen wuxuu ku sifoobay akhlaaq wanaag iyo diin wanaag iyo inuu ahaa ehlu salaad marka waxaan leenahay walaalkeen allah u naxariisto jannooyinkiisana allah ha geeyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi bismillaahi raxmaan raxiim innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan u tacsiinayaa dhammaan bahda sportska oo ka baxay walaalkeen khaalid beegsi ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo samir iyo imaanaha ka siiyo waalidkiisii asxaabtiisii iyo dhammaan bulshadii uu ka baxay waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa naadiguu ka tirsanaa ee goodir in iyagana ilaahay samir iyo imaan ka siiyo isagana ilaahay godka ha u nuuro innagana ha inooga daba naxariisto innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun geeridu waa xaq geerida ku timid walaalka khaalid waxaan ka tacsiyadaynayaa faamiligiisii qoyskiisii uu ka baxay ee aadka u jeclaa waxaa kaloo ka tacsiyadaynayaa dhammaan bahda sportiska ee dalka somalilan oo dhan gaar ahaan faamiliga goodir oo uu ahaa runtii lafdhabar naga baxday maanta oo aanu jeclayn inuu nala joogo laakiin ilaahay lahaabaa naga jeclaaday dhammaan dhalinyarada sportska ee meel kastay joogaana waan ka tacsiyadaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bismillaahi raxmaani raxiim innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun dhammaanba waxaan uga tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii inuu samir iyo iimaan ka siiyo jannatu firdowsna ilaahay uu geliyo walaalkeen khaalid waxaan aad iyo aad uga sii tacsiyadaynayaa bahweynta sportska dhammaan bahda sportska aan leeyahay ilaahay samir iyo iimaan allah inaga siiyo gaar ahaan kooxda goodir bismillaahi raxmaani raxiim innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun walaalkeen khaalid ilaahay ha u naxariisto qabriga allah ha nuuro marti la jecel ilaahay ka dhigo ehelkii iyo qaraabadii ka baxayna ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo bahdii sportska uu ka baxayna insha Allah ilaahay badal khayr qaba ugu bedelo naadiga goodirna waan tacsiideynayaa insha Allah badalka booskii uu ka baxayna ilaahay badal khayr qaba siiyo dhalinyartana waxaan soo jeedinayaa inay ku weyn qaataan oo cibro wax ugu filan walaalkood Khaalid oo baanta ka hooseeya habeen hore isagoo caafimaad qabo garoonka soo galay isagoo miidana uu ka baxay waxaan kula talinayaa dhalinyarta in ilaahay ka cabsadaan salaada iyo cibaadada ilaahay ay ku toosnaadaan deeguna ay silaaliyaan oo baashan kubadda la ciyaarayo in aqligii kubadda iyo lagu laga ciyaaro laakiin aan si adag iyo jirka iyo waxa laga ciyaarin bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun kullu nafsin daaqiyatul maut waxaan joognaa geerida walaalkeen Khaalid Beegsi
ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto inagana samariyey maan saadiqa allah inaga siiyo kale runtii waa gaari naxdin badan rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam mowtul qoflah ilaahay subxana wa tacaala uu ka bari jiray waanu ka ducaysan jiray annagu duhurkii ayaanu is aragnay ilaahay subxana wa tacaala dee wuxuu qadaray saacada kadibna inay tiisa noqoto waxaa halkan ka tacsiyadeynaya qoyskiisii oo ehelkiisii horeeyaan waxaa kaloo halkan ka tacsiyadeynayaa bahdii sportska somaliland jamhuuriyadda somaliland uu ka baxay waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya kooxdiisii goodir ee uu ka tirsanaa maalmo ka hor bay ahayd markii uu tacsiyadeynayey ama uu dhigayeen xusuusreeb tacsireeba oo macalinka diito maalmo kadibna waxaa dhacday t c adduunyadu waa intaasun waana harka labadiisa gelin ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiinaa naxariis waasaca godka ilaahay subxana wa tacaala u nuuro qaraabadiisii iyo ehelkiisiina ilaahay subxana wa tacaala samariya imaan saadiqa dhammaantiinba ilaahay subxana wa tacaala inaga siiyo khayr maaragta ilaahay subxana wa tacaala godka ugu nuuro ku arsaaqo ilaahay subxana wa tacaala saasaan weydiinaynaa inagana inooga daba naxariiso bahda sportska ee dhalinyartana waxaan ku boorinayaa adduunyada waa maalmo kooban qofna mooga saacaddu ka tegayo iyo maalintu dhiman doono ilaahay subxana wa tacaala la xasuusnaado geeridana la xasuusnaado waayo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dahabu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira sharafta adduunyada iyo karaamadii aakhire la tegeen kuwa geerida ka fikiraya ilaahay subxaana wa tacaala inaan maaragtay xusno haddayn joogno haddayn jiifno haddayn keligannahay iyo haddayn dabadaba joogno waayo halkaasayna wada sugaysaa qof walbana halkaasaa horan waxaad sahay qaadato caalamka markuu ka tego waxaa la isweydiiyaa muxuu dad iyo duunyo ka tegey laakiin aakhiro marka wasamadu albaabka garaacdo naftiisu waxaa la weydiinayaa hebel maxaa kasoo horreeyey ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto addoonka nin wanaagsan buu ahaa oo qiimo badan inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen khaalid beegsi inuu naxariista janno ka waraabiyo runtii khaalid waxa uu ka mid ahaa dhallinyarta xaafadda kuwooda ugu akhlaaqda badan kuwooda ugu cibaadada badan kuwooda maxaanku dhahday ugu mas-uulsan laakiin waxaan la dhaafayn maalintii ilaahay qoray ilaahay waxaan uga baryaynaa sabiri inuu iimaanin ka siiyo waalidiintii qoyskii qaraabadii asxaabtii gaar ahaanna maxaan ku dhahday ciidanka booliska iyo dhammaan bahda sportska oo aan leeyahay samiri iimaan allah inaga wada siiyo dhammaanteen isagana waxaan ilaahay uga baryaynaa mar labaad inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo naxariistiisana ilaahay ku casuumo waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii qaraabadii iyo qaranka somalilan gaar ahaan sportska somalilan gaar ahaan kubadda cagta walaalkay khaalid beegsi runtii waa geeri naxdin leh dhammaanna waxaan si gaara uga sii tacsinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo bahda sportiska oo uu ka tirsanaa dhammaanteenna taasumbailaahi wainaa ilaahi raajicuun ilaahay ha u naxariisto walaalkeen khaalid inay samiriye maanaha ka siiyo faamiliga uu ka baxay iyo dhammaan asxaabtii gaar ahaan kooxdii ciidanka biliiska ee goodir ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo walaalkiin run ahaantii shaksi aad iyo aad u akhlaaq badan oo edo badan ayad intii aan ka aqaanay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo samiriye maana ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay ilaahay ha u naxariisto maanta hoygiisa dhabtaha ayuu tegay ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt runtii maanta maalmihii kale way nooga duwan tahay waxaan u tacsiyanayaa dhammaan faamiligii waxaa weeyaan uu khaalid xuseen ka baxay waxaan u tacsiyanayaa dhalinyarta reer kasaad waxaan u tacsiyanayaa bahda sportska gaar ahaan ciidanka boliska kullu nafsin daa'iqatu lmowt runtii geeridan waa geeri xanuun badan maanta runtii hadal badan karmayno tanna watu lagu wada xukuman yahay waxaan ilaahay marxuumka uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo inuu ilaahay maanta waxaan joognaa walaalkeen khaalid beegsi geeridiisii waa geeri culus oo culayskeyga leh allah u naxariisto waxaan dhammaan ka tacsidinayaa qaranka somalilan gaar ahaan bahda sportska gaar ahaan qaybta isluubta amba goodir waxaan aad iyo aad uga xumahay ama uga murugeysnay geerida culus ee nagu dhacday ilahina samriye ima dhammaan naga siiyo qoyskiisii asxaabtiisii dhallinyaradiisii khaalid wuxuu ahaa qof qiimo badan aad iyo aad u qiimo badan ixtiraam badan mudan karaamada dadka ilaaliya cibaado badan akhlaaq badan weligiis uga qoslaya mooye ma arag weligiis uga cadhoonaya muddo 12 sano aan khaalid aqaani allah u naxariisto dhammaanteen inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaanu joognaa geeri xaqa khaalid beegsi rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo dhallinyarada xaafadda ayuu ahaa anigu walaalkii oo ka weyn ayaanu kubadda wada ciyaari jirnay khaalidna dhallinyarada naga yarayd buu ahaa ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariista janno ka waraabiyo
ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannooyinka ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo khaalid ciyaartooy u ciyaarayey kooxda heerka koowaad ee goodir ciidanka booliska ayuu ahaa nin dhalinyaro oo active oo furfuran oo ciyaartooy ahaa tiisii baa timid dhalinyaro ahaan waa mid aynu ku cibro qaadanay run ahaantii haddaad kubad ciyaaraysid iyo haddaad masaajid ku jirtid iyo haddii aad meel kala joogtidba ay geeridu mid waajib ay kugu tahay taana aynu xasuusnaano dhalinyaro ahaan iyo cid kastaba aad iyo aad ayaan muxuu uga tacsiidanaya qoyskoodii iyo guud ahaanba bahda sportiska Soomaaliland oo leeyahay rabbi naxariis janno ha ka waraabiyo Khalid Beegsi inna lillahi